رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلا أي مشروع عن أشخاصها عاصمة جلمدوك كذا فري مجال ذا دوسامرب روبلا أي شيء إن قبرت جاره أوليه نشخداني وحاؤنا بلشدة جلمدوك أو باقي إن أي كتاب قاتان اسمها جران كتير ذاها أي مجال ذا دوسامرب ولا جح دقي لانك كي وحوش أي إن أودونيا إن أي جران ما ملذك له أي ككوريا وهذه أي ديار أوليهين sida uu hadalku u dhigay ra'iisul wasaare Roble marka aan hoos idin kugu dhigeen magaalada madaxda galmudug airport-keeda qofkii yimaado calaasha xanuunaysa waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan waad awoodaan markuu waad mar labaad dalkii idinka ugu maal qabsan uguna lacag badan daaraha ugu dhaadheer leh haddaad tashataan ummadda kale ummadaha kale way ku dayanayaan caalamkana waa la qabsanaysaan hal ku dhigayaan halkan kala kulmay oo ah in galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray ila qaata waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shakhsi ahaan dadkii idinka hormaray laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer galmudug intaa haddaan kaga gudbo safar ayaan ku jirnaa safar dheer walaalkay marteella wuxuu dhahay wadada 4 kilometir ah laban qaadanay laban ka raba labadaas aniga iyo madaxweyne qorqor laban noogu kala qaybiya qaybteeda oo diyaar ayaan u ahay sagriye Cusmaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jawhar.